حسبiga mucaaradka wadani ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku weedeeyay in aanu diyaar u ahayn in ay doorasho ka dhacdo dalka isagoo dhinaca kalena khilaafka komishanka cusub ee doorashooyinka ku tilmaamay in aanu ahayn khilaaf sharci balse uu yahay khilaaf siyaasadeed xogayaha guud ee xisbiga wadani mudan ee Khadar Xuseen Cabdiloge oo wareysi siiyay telefishinka codka bariga Afrika ayaa madaxweynaha ku weedeeyay inuu ka baxay heshiiskii beesha caalamku soo bisilaysay ee horay u dhexmaray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha dhaawac weyn bay u geysanaysaa mas'uuliyadana madaxweynaha la madaxweynahana qaaday cid madaxweynaha mas'uuliyadda doorasho in la qabto la lihina ma jirto madaxweynaha waxa laga rabaa inuu wixii loo baahnaa ee uu komishanku kow ka yahay maxaan ku lahaday ciyuubkan uu gelinayo uu ka daayo komishan saxa oo xalaal ah oo dadka dhexu noqon karo soo sameeyo oo soo magacaawdo sida anaguba aanu soo magacaabanay komishan dhexa oo aan weligood cid caayn weligood cid aflagaadeen weligood iyagoo xisbi u hadlaya aan loo arag inay dadkii maxaan ku lahaa komishanka asalanba waxa la doonayay inuu institution madax bannaan noqdo waxa aad madaxweynuhu inaanu halkaa u soconin in komishanku institution madax bannaan noqdo waayo toddobadana kuma dhaganaadeen xubin maxaan ku dhahday xisbigiisa ahoo la wada ogyahayna muu keeneen mudane looge waxa uu sheegay in madaxweyne muuse biixi cabdi uu noqon doono madaxweynihii koowaad ee somaliland soo mara ee doorasho qaban kari waaya islamarkaasna gowracay dimuqraadiyadda xogayaha guud waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu shuruucda dalka madaxweyne ku noqday haddii uu dhowri waayana aanu sharci darro ku joogi doonin isagoo dhinaca kalena dhaliilo u soo jeediya golaha wakiilada Soomaaliland oo muddo dhaaf madaxweyne Muuse wuxuu taariikhda ku geli doonaa madaxweynihii koowaad ee Soomaaliland ee doorasho qaban kari waayay dhabtu waa taas weeye isagii mas'uuliyaddiisa tahay laakiin Soomaaliland dhaawac weyn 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 bay u geysanaysaa partnerska amaba dadka internationalka ah ee nala shaqeeya maxaan ku dhahday waxay keensanaysaa inay dib isaga taagaan la shaqeyntii ay nala shaqeynayeen sumcaddii ay Soomaaliland lahaydna dhaawac aad iyo aad weyn bay u geysanaysaa caalamka dhexdiisa iyo gobolkaba sumcaddii ay ku lahayd waayo inaynu been sheegno inaan dimuqraadiga ahayn ayaa dacadaatay oo maxaan ku dhahdaa 15 sanado baarlamaan inoo fadhiyo oo aynu tahli kari weynay madaxweynaha arrinta hortaagan ee kale arrinta doorashooyinka arrimo badan oo kala jira madaxweynuhu ka hadlaya lama arag isagoo ka hawlgalaya lama arag taasaba cadayn ku filan inaanu madaxweynuhu doorasho diyaar u ahayn mudane looge waxa uu sheegay in madaxweynuhu waxyaabihii ay bulshadu ka filanaysay in uu qabto uu kaga mashquulay muran joogta iyo in uu doorashada carqaladaynayo isaga oo ku eedeeyay inuu ka gaabiyay wax ka qabashada deegaanada bariga gobolka Sanaag Puntland madaxweynaheedii baa ku faanayo sheegaya in gobolkii Sanaag intii badnaad ee gacanta ay ugu jirto degmooyin dhan oo ayuu imanaya marka dee waxay ahayd inuu madaxweynuhu arrintaasi ka shaqeeyo dadkaasi sidii qalbigooda loo hanan lahaa la keeno dadka qori laguma keeni karo iyo qasab laakiin tiisa ciidanna dadka laguma dul fadhi karo laguma hayn karo laakiin si dadku inay ogaadaan in halkan wax ku leeyihiin in halkan halkoodii tahay in cadaaladii sanaan halkan ka dareemaan taas ay ahayd taasa madaxweynaha laga doonayay inuu qabto laakiin tiisa dee in wax yar runtii aad iyo aad dadku ay ugala hanwaayeen madaxweynaha ayuu dee madaxweynuhu ku mashquulsan yahay doorashadii la carqaladeeyay iyo maxaan ku dhahday de muran joogta ah oo maxaan ku dhahday taagin madaxweynenimaduna de statement bay ku fiican tahay in dadka ka sareeyso aanay arintaadu kaale muranay noqonin xamse xir saxayd urka lantaafka Soomaaliga codka bariga Afrika magaalada Hargeysa si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka codka bariga Afrika fadlan iska diiwaan geli channelkayaga YouTube-ka ama dooro bogaggayaga baraha bulshada ee Facebook-ga iyo Twitter-ka